sulla sheekadu waxay inoo maraysay halka dhawaaqii argagaxo lahaa tuuladaoo idil laga maqlay dadkao idilna ay ka argagaxeen laakiin islaantii xumeyd waxay durban fahantay dhawaaqan inuu yahay naagtiisa xirada ahayd kolkaasaa tuuladiioo idil lasoo wada baxay dhawaaqan wuxuu ahaa mid saameyntiisa wata oo wuxuu kicinayay bus xoogan dadkii oo idilna aada ayaa u naxayn laakiin naagtii xumeyd waxay ahayd mid ku faraxsan oo waxay isleed naagtii saaxiradda ayaa dhowaan soo gelaysa hooyadii wanaagsaneed waxay caruurta u sheegtay inay aqalka ku xaroodaan ay ka ordaan waxay u timaaday islaantii kale waxayna tiri maxaad la taagantahay keligaaga maad aqalka geshid kolkaase waxay ka bixi weysay dhawaqaani waa dhawaqii saaxiradda wax kale ay tiraahda ayay ka bixi weysay waatanaa tuuladoo idil waa laga kala xarooday maadaamuu dhabaq u ahaa mid aada u qaylinaya ugu dambeyn dhabaqii waxaa kasoo dhex baxay naagtii saaxiradaaheyd kaasoo u xiran odaygii miskiinka ahaa kolkaasay la hadashay tuuladii ay tiri kasoo wado baxa aqalka bannaankana usoo baxa waxaaba u timid naagtii saaxiradda naagtii xumeed waxayna tiri soo dhawow saaxirad kuna soo dhawow tuuladaadii goortaase dadka kalena waxay ahaayeen kuwo ku gambanaya sariirta hoosteeda sababta oo dhawaqo ayay aada uga cabsanayeen inaagta saaxiradda kolkaasee waxay tiri soo gal aqalka gudihiisa inta ayay ku dhuumanayaan kuwaan waayo kuwa aadilayside kolkaase aqalkii keentay ayadoo doonayso inay disho saddexda hablo weyna ka weysay saaxiradiina aada ayay ugu xanaaqday kuwii kalena waxay ahaayeen kuwo baxsad ka ah dhanka iyo duurka usoo baxsaday sababtoo oh aragga saaxiradda ayay ka dhuumanayeen in yar markay socdeen hooyadii waxay tiri inta jooga aniguse waxaan tegayaa aqalka oo waxaan soo badbaadinayaa odaygii maskiinka ahaa towladii oo idila laga kala qaxay qof idila aan joogin ayay ku soo noqotay odaygiina wey weyse hooyadii wanaagsaneyd dhanka kale naagtii xumed isairai intay waddada ku sii jireen aadna u lugaysiinaysay ayaa waxay ku tiri anigu intaan ka badan maaha inaad sii socdo dadka aada doonaysid inaan wax ka qabto waa inaad lugeyga hoostooda keentaa islaantii way fikirtay duurkoo idinna way ka baartay wayna weysay saddexdii gabdhoodii hooyadoodii markaase waxay bilaawday inay kheeliso oydo iyadoo ugula talagashay si debin ah waa kuwaanaa saddexdii gabdhood waxay maqleen qayladii islaantii xumeed oo soo gaaraysa dhegtooda taasoo cabanaysa markaase intay kaceenay ordeen ayey waxay moodeen hooyadoodii iyagoo isla hooyadiina badbaadiye dhib ayaa haystee waa kuwaanaa saddexdii gabdhood waxay soo gaareen naagtii xumeed waxayna weydiiyeen waxay la qaylinaysay kolkaas iyadoo ismaskiiminaysa waxay ku tiri hooyadiina waa dhaawac dhibaato ayay ku sugan tahay kolkaasaa middii weyneed hadasho waxay tiri ha aaminin naagtaani waa naag tuug ah islaantaani ma ahan mid la aamini karaayo goortaase waxay tiri haddaadan idinkui aamineynin soo baxay indhihiina ku soo arka kolkaasee labadii gable dhaqaaqeen islaantii ka daba dhaqaaqeen middii weyneedna ay ka waaninaysay oranaysay ha u tegina islaantani waa tuuge kolkii warkeeda la maqli waayey ayaa iyadiina iska soo daba raacday ugu dambeyn waxay soo wadabay islaantii xumeed waxaa keentay meel wabi ah waxay tiri hooyadiina inta ayaa lagu haystay haddana ma joogto ayadoo si zaa'id ah isku maskiiminayso gabdhihiina waxaa u dhigtay debin debinkii ayaana lugihii ugu dhegay goortaasi waxay gelisay shabaq wayna ku xirtay waxaana tiri waxaa tihiin ilmo yaroo sabi ah aqlina lahiyn idinkuse maanta ayay noloshiina inta ugu eg tahay hooyadiyo aada u daalan ayaa waxay soo gaartay saddexdeedii gabdho meeshii ay ugu tagtay goortii ay aragtayna waxay weysay saddexdeedii gabdho waxay xaqiiqsatay israantii xuxmeed inay ka daba shaqaysay ilmaheedana ay ka wadatay islaantu mataqaano qof kalee u tagtee waxay soo raadisay iyada odaygeedii waxay tiri dhibaato ayaa tuuladii ka dhacday ee soo bax odaygyooba kala labeenin oo wax kale fiirsan ayuuba soo orday soona gaaray dhanka iyo tuuladii waxay kusoo gaareen aqalka odaygiio aqalka, aqalka ku xiran taaso naagtii saaxirada eed ugu tagtay oo waxay isleed odaygan waa bilaa faa-iido goortii odaygii laga furayo wuxuu ku yiri aniga ayaa garanaya naagta saaxirada ah meesha laga helo ee soo baxa aniigeeye kolkaasay isi soo wada raaceen ayagoo u sheegay inay sadexdoodii gabdhow inay ka maqan yihiinugu dabyn waxaa laiskugu yimid goobtii ay gabdhaha ku jireen islaantii xumeydna waxay tiri waan ku baryayaa kuwaan ka taqallus islaantii saaxiradeed waxay soo qabsatay iftiin kaasoo leh awood goortaase waxay bilaawday gabdhihii inay ku dhufato islaanta kalena way mashaxadareynaysay waxaa meesha yimid odaygii maskiinka ahaa goortaas wuxuu yihi jooji waxaana samaynayso waa qalad islaantii saaxiradeed ayaa waxay tiri oday yahow lugaha tacbaanka leh ma adiga ayaani waxaasi odhanaya dadkaana way dhimanayaan hal sac kadib iftiinkani jirkooda ayuu dhibaato u geysanayaa hooyadii warkaas markay miqashay ayaa waxay tiri waan ku baryayaa ilmahayga ii siidaa odaygii ayaa hadalkaasi ka xanaaqo oo dhibsaday laakiin naantii saaxiradeed waxay tiri waan ka xumahay aniguse kuuma deyn karayo odaygii wuxuu bilaabay bakooradiisii inuu soo tuuro naagtii saaxirada aheydna madaxa kaga dhufto naagtii saaxirada aheyd ayaa xanaaqda waxaa tiri oma aniga ayaa waxaaba igu dhufanaysaa odayaow xumi goortaase waxay soo qabatay iftiinkii gabdhihii intay kasoo dulqaatay ayay ku dhufatay waxaeba aragtay iftiinkeedii wax aynuusan taraynin goortaase waxaa tiri maxaad samaysay oo awoodeedii aada ku nusqaamisay odayga ayaa wuxuu yiri adigu se waxba moogi haddaase ogaalnahayd bakooradeeda awooddeeda maadan igu soo deg degteen islaantii ayaa baryotante waxay tiri awooddeeda dib igu soo celi dhibaatana idiinma gaarsiinayo odaygii ayaa wuxuu yidri haddii aad doonaysid cafiis waa inaad tuuladaani ka tagtaa dib dambena aad ugu soo noqon hal sano kadib awoodaada aniga ayaa kuu soo celinaya hooyadii saddexdeedii gabdhood wayisi salaameen saaxiradiina meeshii ayay ka tagtay islaantii uxmed waxay bilaawday baryootan in la cafiyo laakiin odaygii wuxuu sameeyey fal kaletoo cajiib ah tuulada irideedii ayuu wuxuu kaga dhisay sandaqad taasoo u egsida xabsiga oo kaleete meeshaas ayay ku jiri jirtay qof walboo tuulada ka baxaya soo galayana wuu arki jiray islaantii oo waxaa loogu dhiga ciqaab tuuladii waxay noqotay nabad saaxiradiina way tagtay islaantii xumaydna dhibkaas ayaa lagu dhigay gabadha weynna waxay ahayd mid caawinaysaa hooyadeeda goortay cunnada soo karisayna waxaa loo soo dhiibi jiray cunnada si ugu geyso saddexda gabdhood oo iyagu walaalaha yihiin goortaasi inuu u timaado waxay dhii jirtay idinku hooyadiin haka murugoonina هو اياهو أي هو يدي نهاد كدي بذين إذن كنا وحاتين ولا لهين سكول كنا وحي وآذي تشرين سن بد آه هل كسا هو يضان حنطا مرولي بأي المهادة يكفير سنجرتي قارتي سكول كآذيان إي قارتي كسو نقنيان أو سندق الدهان أي وحا وهيد هوي إيادا شاكا ذيان لما قاع بحذي وددي سكول كإيهاب برتاس أي كدماتي والسلام عليكم